Ah, Somali! Mamul Cavaledo! Madoho, Madawino, Rosaro! Mamul Cavaledo! Wahalen, Kasumi! Mr. Wahat, come on, my son! Mador Sadi, Madawina, come on, my son! Mawahu, Dola Same! That could write Kasumi! Ya, Mushro! Horomar! Shagabur! Afimar! Abni! Walaliyalo! Walaliyalo! Mawahat Ketin! Dora Shadi! Inad! Kuhishin Waisan! Wadamko! Abni! Wadamko! Abni! Wadamko! Mushro! Wadamko! Afimar! Walaliyalo! Madaxu maamul goboleedu madaxweynu reer wasaaro xildhibaano maxaad qabateen oo amniya oo mashruuca oo umadda shaqal loogu abuuriyey maxaad caafimaadka ugu tala gashid dhaawacaan joogtadaayi amniga in wax laga bedelay walaalayaalo maamul goboleedo dowlad goboleedo madaxweynu reer wasaaro reer wasiiro xildhibaano ciidano warsaan simaaye ma waxa la sugayey iyo waxaad wadaan ma doorashadii keligeed baaleed ku dhex jira adinkoo soomaali uqaashi madaxdii ahaaye maadal shisheeye idin ku sheegaya saa doorashada ugu heshiin leedini walaalayaalo soomaali maxamed madaxdoodu walaalayaalo doorashada ha la xaliye waa cabsidane walaalayaalo.